صباح ونغسن داود يا ركوسو دغاده ورك ساعه تلفزيونكا الشبيله وفدي بلارو هو جامن يا مدحوينها دولده فدرالك الصوماليا حسن شيخ محمود ايا غار دلكا ايتوبيا هلكاس او قيب غلي دونو ميرتا سودان الى حد شوينها اورركا ميدوغا افريكا شوينها او اي كا قيب غليان وغامياشا دلالكا افريكا يا مدحدا كلي ايا لوغو ارينسانيا ديبو هاوينتا اورركا ميدوغا افريكا يلغرينتا هيكسيغا اورركا سنادكا 2020 labada kun sudan iyo 2023 iyo wax ka baqabashada caqabadaha kala duwan ee qaaradu wajahayso ay ugu horeeyaan rabshadaha saboolnimada iyo la dagaalanka al-shabaab madaxweynaha Soomaaliya inta uu joogay Addis Ababa wuxuu kulan duceed la qaadan doonaa madaxda Afrika ee ka soo qayb galaysa shirka iyo madaxda sare ee dalka Ethiopia dhanka kale maxkamadda ciidamada qalabka sidee ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore dadto ugu shaqo fulisay Qasim Ducaale Cabdi oo hore u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuraani Birimo حسن جولي شاكر او اسنا دلي علي تليا عريف دل كاسي وحي كادا عين دق موين كحمرويني يبالعاد او كاترسن قول كابنادر يا شابي لابا لحي لوضا نعلقو في حدك ايا مالين قرى سيب بارير او دلي لوضا المرحوم اي دنتي وحاد دل كاسي سيوين او ليدي شعب كا سومالي دالا ونحرستا وكر محمد شيخ نوراني برمو ايا اهانين دانيرا او الاوى يرير كوكد جري xamrweyne halkaasii uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo isna xadkii lagu oofiyay ama la dilay maanta ugu dambeyntii intariska ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa si kooban ugu warbixiyay sababta ka dambeysa in duqeymay la dhacan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Asool halkaasoo muddo 2 toddobaad uu ka socday dagaalka sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ballaaran jirnaan Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa warbixin la bixinta la hadlay ayaa sheegay duqeymaha ka socda magaalada Saacanood ay yihiin kuwa lagu gogol leeyahay sugidda amaanka dalka Djibouti Ethiopia iyo deegaanka maamulka Soomaaliland taliyaha ayatani ayaa dheesid ku sheegay dagaalka ku jira ciidanka maamulka Puntland iyo dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab sidoo hadalka u dhigay asiga gudahaana saacadda ka daawanaysan telefoonka shabeelle waa naga inta